أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتاي مع السند كسود وادو ورك صبحنمي أعلن سيدة ميديا وصبحنمي جمعاء وخضب حساسي اي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي عيدا ما هو وطي قدومي معالم وولو وريقي حرومها الدولة ليد اسلام ركاسينا مدهوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو وجب حوقن سوقاري wararka naga soo gaaray Jubbaland ayaa sheegaya in ciidamo oo wato gudoomiye ku xigeenkii koobaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasada gobolka Cismaan Nuur Haaji Macallimo inay xarumada dawladeed qabsadeen Macallimo iyo ciidankiisa ayaa qabsaday dhammaan xarumihii dawladda ee garbahaaray gobolka Gedo kuwa oo ka baxay gacanta maamul oo taageeray madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan garbahaaray ciidanka Jubbaland ee afmada u fadhiya si loo adkeeyo amaanka magaalada garbahaaray arintani ayaa niyad jab ku ah kooxda madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doonaysay inay gacanta ku dhigto kuraasta gobolada Gedo lagu soo dooran doono oo ay maamulaan isla markaasina halkaas waxay ku maamulaan hasa ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa in muddo ay islahaysiiyey magaalada garbahaaray iminka gacantiisa ayay ka baxaysaa sidoo kale macallimo ayaa taageersan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaana wararka ay sheegayaan in uu isaga qudhiisa rabo xildhibaanimo xitaa waxaa qorshahan qayb ka ah sida wararka inoo sheegayaan wasiirkii hore amniga jubbaland cabdirashiid jaan oo mar dhaweed isku soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee macallimo ayaa iminka isku ballaarinaya xarumaha dowladda ee garbahaaray gebi ahaanna ka sifaynaya taageerayaasha madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada howlgallada gaarka ah ee nisa ay ka sameeyeen degmada kaxda iyo deegaanada garasbaaley ee duleedka magaalada muqdisho howlgalkani oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran isla markaasina al-shabaab u qaabilsanaa qaybta galbeed ee gobolka banaadir saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadani ay ka kooban tahay rag iyo dumar isla markaasina iyaga iyo hubkoodii gacanta lagu soo dhigay gaar ahaan qoryaha fudfudud rasaasta hoobiyaasha bambooyinka iyo qoryaha RBJ-ga ah ama baasuukaha qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar walba u taagan yihiin ka hortagga falalka lidiga ku ah amniga caasimadda Soomaaliyeed sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortagga qataraha cadowga argagixisada ah ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka banaadir maadaama lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho si kastaba maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada muqdisho ka dhacayay falal ammaan darri ah waxaana ugu dambeysay askartii dorraad lagu dilay degmada wadajir dhinaca kale dadkii laga soo masaafuriyey laascaanood oo soo gaaray magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka hiiraan iyo kan degmada beledweyne ayaa soo dhoweyn iyo dib u dejin u sameeyey dadkii soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey magaalada laascaanood maamulka gobolka hiiraan ayaa ku wareejiyey raashin iyo xoolo si ay uga maareeyaan noloshooda maalmaha soo socda gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jayte cismaan ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad soomaaliyeed laga masaafuriyo dhul soomaaliyeed taas oo ka baxsan dhaqanka soomaaliya diinta islaamka sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay in shacabka reer beledweyne in ay gurmad u sameeyaan dadkaasi danyarta ah ee lasoo masaafuriyey isagoo hoosta ka xariiqay in ka maamul ahaan wixii ay awoodaan la garab taagan yihiin deegaanada puntland galmudug iyo heshabeelle ayaa waxaa ku soo qulqulaya dadkii soomaaliland ka soo masaafuristay hargeysa laascaanood kuwaas oo ku wajahan deegaanada koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee madaxweyne lafta gareen ayaa ilaa iyo iminka aan wax diyaarad ah ama gawaari aan u dirin si uu dadkaasi dhammaan ugu xawilo deegaanada ama sida baydhabo oo kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo si weyn loo bahdilay kadib safarkii uu ku tagay dalkaasi addis ababa isla markaasina ninka uu ka dhigtay saaxiib iyo walaal ayaa si xoogan u bahdilay su'aalo ayaa ka dhashay qaabkii uu ra'iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed u sharfay madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka qaybgeliyay caleemasaarka abiy axmed isniintii ka dhacday waddankaasi itoobiya gaar ahaan magaalada addis ababa farmaajo ayaa abiy ugu yeeray erayo ka mid yihiin my brother my friend ama walaalkay iyo saaxiibkay wuxuuna ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad tan iyo markii uu abiy axmed xukunka yimid bishii abriil 2018kii hase yeeshee marka la ysku eego sida uu u sharfay iyo mudnaanta abiy uu siiyey madaxweynayaashii kale ee ka qayb gashay caleemasaarkiisa iyo sida uu la macaamilo farmaajo ayaa dhaliyey su'aalo ku saabsan haddii jacaylka labada nin uu yahay mid hal dhinac oo keliya ka socda
أبي أحمد يا مركي وفرماجة تجي أدي السبب وحو أدري إنه صد ووزير كمالية إثيوبيا أحمد شدة أو صومالي وحصور قالها إن أبي أحمد حلقي مدح دايمان يسي أدوغو مشغول سنة مناسبة على مسارك أما وقت ودوايا مدح وين ياشا إنو مد مد أصود ويو تاسي أولوغ خيل دايكارو حسيا شيء أحين ياب لها ياد عذي مركي لسقوتين يي مدح وين ياشا أبي أحمد أيا قرون كديارة داك سقوتي دمان مدح وين ياشي كسوقيب قلي على مساركي سمرك لغريب فرماجو كريا oo loo diray inuu sagootiyo wasiirka hal abuurka iyo tiknoolajiyada Dr. Cabdiraxmaan Beyle oo markale loo magacaabay wasiirka difaaca madaxweynayaasha ka qayb galay munaasabadda ayaa kala ah madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geele madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni madaxweynaha Senegal Mr. Macky Sall madaxweynaha South Sudan Salva Kiir iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta calan sida media ayaa ogaatay qoraallo iyo sawirada ay Facebook soo dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia oo dhamaantood muujinaya in abi uu sagootiyay madaxweynayaasha kale marka laga reebo madaxweynaha madaxa adag ee isku dhijinaya Ethiopia isla markaana sidaasi lagu baahdilay mana la soo dhaweynin mana la sii sagootin si kastaba ha ahaatee asigoo xanaaqsan oo wajigiisa bedelanayo dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jacayl maxamed cabdullahi farmaajo ninka uu leeyahay waa saaxiibkay waa walaalkay oo in muddo ahay xiriirka ummada Soomaaliyeed ku naceen ayaa iminka sidaas u baahdilay dhinaca kale xildhibaan barqad jaamac batuun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa isna ka jawaabay hadalkii dhawaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ugu baaqay reer Lascaanood inay ka dhiidhiyaan talaabadii lagu soo masaafuriyay dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dhanka koonfurta Mr. Batuun oo u jawaabay Roble ayaa shaaca ka qaaday in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay amniga dalka Soomaaliland isla markaasina uu dhigoodu kala qaalisan yahay dheeman waa shacabka Soomaaliland sidoo kale wuxuu intaasii ku daray in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay inay wax ka qabato dhiga shacabka magaalada Muqdisho sida uu hadalku dhigay Roble waxa aan leeyahay haddii dhiga dadka Muqdisho micna aanu kula lahayn adiga annaga dhiga dadka Soomaaliland dheeman ayuu nagala qaalisan yahay ayuu yiri Barqad Batuun waxa kale oo intaasii ku sii daray Roble ummadda malaha waxa ay u haysataa in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu yahay laakiin waa ra'iisul wasaare reereed ayuu yiri dhinaca kale wuxuu barqad tilmaamay in ka xisbi wadani ahaan ay aad ugu xun yihiin masaafurinta dadkii laga soo saaray Lascaanood gaar ahaan kuwa danta yar iyo dumarka ayuu yiri dhanka kale dad badan ayaa ka falceliyay jawaabta uu bixiyey xildhibaanka waxaana qaarkood ay ku dhaliileen inuu wax ka sheego reer Muqdisho maadaama si weyn looga taageeray guushiisii doorashooyinka dhawaan ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray xildhibaankani ayaa dad badan ka xumaadeen isla markaasina ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa uu ku yiri horey ayaa Hargeysa u joogi jirtay ama nolol fiican aad ku qaadatay laakiin iminka in aad shacabka reer Soomaaliland isku dirto lagaama yeelaya ayuu yiri waa taa dadkii soo qaxay bal hadda meel uun u yeel ayuu yiri dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Muqdishona badbaadi ayuu yiri Roblow dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka